بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابتي دوان إذن سلاميل كسو دونيد كجوكتان كسو دوادا channel كان ومعلم channel فضلنا دانو عصبتاي سبسكرايب دي هورنا لجوكتي لايك كومنت شير أصحابت مانتو waxaa rabaa inaan idin la wadaago video oo gaaban marka asxaabteyda ka faa'iideysi wacan waxaan jeclaystay inaan idin la wadaago marka asxaabteyda ma rabin inaan videogan aan kasoo duubo marka Centroma lahaa marka anaa cabay marka ishkadi 2 bilood aa laga joogaa marka asxaabay ii sheegadi marka familkii asxaabta kale ay dhaheen maxaa sameysay waxa iska ka bedelay ay dhaheen markaas aan dareemay marka ana walba waa dareemaya caloosha maasha Allah caloosha problem iga haysan jiray caloosha ay bixisay si fiican marka waa ka dareemay faa'iidadeeda marka asxaabta markay saas dhaheen kadib aan jeclaystay inaan asxaabteyda la wadaago waa laga yaabaa gabdho badan abaayaal badan ama wiilal badan abooyaal badan marka ii sheegadi inay caloosha problem ka haysto marka asxaabteyda soo dhawaada channelku waa channelkiina baashan waa ujeedin magaceedu waa Centroma waa lemon-tan marka ayadoo apple way jirtaa ayadoo noocyo kale oo khudaarta leh way jirtaa marka asxaabteyda kusoo dhawaada channelkayga mar labaad mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada abaayidiin oo idin leh kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan marka asxaabteyda waa saabahashaan anaa ka faa'iiday marka asxaabay supermarket-yada waa laga helaa farmashiyaasha waa laga helaa asxaabay tijaabiya marka maasha Allah anaa tijaabiyay wax weyn waa iskaga dareemay sida weel loser weedki oo wax yar yaraaday calooshii oo yaraatay calooshii oo baxayso marka asxaabay ka faa'iideysi wacan ma loo baahno ina isdhahdid waa iscaateyna gaaja isku dila saana isyeela maya marka asxaabay si dhib yaraa idin hayaa waa sheeko qarsooni ah asxaabteyda bas ugu talagalay ii sheegadiya ma loo baahno ina iswariirisid hadaa rabtid ina weel loose gareysid ama caloosha iska dhintid waa bahashan bahal sir ah waaye anaa iska dareem marka asxaabteyda ila ogaada oo hubiya oo fiiriya marka ii sheegadi side effect wax kasta side effect ay leeyihiin marka iska akhri fiican haday ii sheegadi wax allergic ku tahay haday wax ku dhibay dhakhtarkaaga la xiriir weydii ama la kaasho qof adikaaga aqoon fiican oo si fiican u akhri marka ii sheegadi haday ku dhibayso asxaabteyda waa iska dhaafi kartaa hadii laakiin ay wax dhiba kuma arkin ii sheegadi hada qofka haduu xanuunsanayo dhiig kar waxaas qabo marka ii sheegadi inuu dhakhtar kala xiriiro waaye hada waa cabeena insha Allah asxaabta waa dhanaan macaan isku jiro waa isku qasbayna waa cabeena caafimaadka ka talinayna insha Allah waa dhanaan macaan isku jiro marka waa isku qasbayna asxaabteyda wax alla wixii caafimaad ku jiro in la isku qasbo waaye insha Allah waa dhameystay waa kasaa waxa looga targalay inaad dhameysatid hal mar inaad waa ujeedin waa dhameeyay waa hal mar inaad ka toortid oo hal caaga dhameysid waaye isticmaalkeeda saas waa hal mar la isticmaala caaga oo dhan afka la saarana insha Allah hadan waxa laga baahan yahay asxaabteyda in biyo badan aad la cabtid marka cabtid biyo badan inaad la cabtid loogu targalay asxaabteyda ka faa'iideysta bahashaana idan ka hubo marka biyaha intaan bis cabtid ma ahan biyo badan inaad u cabtid waaye ilaa iyo 4 litir 5 litir inaad cabto waaye biyo badan inaad cabto waaye asxaabteyda ogaada in loo baahan yahay bahashaan marka cabaysid ku darsatid cajalada inaad biyo badan cabi doontid inaad ku darsatid waa memory-ga inaad geliso waxa loo baahan yahay horta labada bar u horeyso in biyaha cad zaid maalinkaas cuntada waa cuni kartaa wax ku diiday malahan balse hada iska joojin kartid ilaa galbihii inaad biyaha la cabto habeenka daa cabto ilaa galbihii biyaha badsato biyaha cunto waa caloosha way celinayaan marka maalinkaas wasaq iyo qashinka kugu jiro dhanaa ka baxa asxaabteyda biyaha waa dhamiyo ujeedin intaan iguma filno inta in ka badan inaan isticmaalo waaye video wada dhamiyo cabi doona insha Allah biyo ka badan intaan cabi doona waashi biyo badan loogu targalay asxaabteyda biyaha ii sheegay haday ku dhibayaan u yareyso galaas cab wax yar kadib hadana jaansi hadan galaas cab hadan wax yar kadib saas sameeyo asxaabteyda laazim waa biyo badan inaad u cabtid لازم واي وأكتين عافمات كانوا في عينها بيها وأكتي على شو الكاسو عتيني سنة وقشنك يوسقي على الرباط صودادنا أو كاسو بحنا على الرباط أو صو جيرايو مركب بيه وحكى لعنك صوت السعسين كرنا ملهن بيها لسكبديا بيها مركب عافمان وقوي هاي أصحابي
marka biyo hadduu ku dhibaa yaryareyso galaas wax yar kadib marka saas idinku ogaa asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelku waa channelkiina marka waxaan idin leeyahay mar labaad mar saddexaad soo dhawaada aadsa zuma idin soo dhahay waa idin tusi doonaa insha Allah ayadoo dhan idin tusi doonaa zuma soo dhihi doonaa insha Allah asxaabi ka faa'iideysta anaa ka faa'iiday waan jeclaa wax alla waxa aan ka faa'iiday idinkan inay igala faa'iideystaan marka asxaabta soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan channelkiina waa channelkiina marka hadda ii sheegay oo faahfaahin dheeraada waa ujeedaa zuma soo dhahay hadda faahfaahin dheeraada ka rabtid ama wax su'aal ah ka qabtid asxaabteeda comment ugu reeba insha Allah ana idinka soo jawaabi doono waxa la waxa aan ka aqaano insha Allah marka waan idinkaga mahad celinayaa comment-yaasha fiican asxaabta ii soo diro marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawow waji furan ku soo dhawow qalbi furan ku soo dhawow waxa idin soo dhaweynayso waa walaashiina Axlaam marka asxaabteeda waxaan idinkaga tagi rabaa caafimaad wanaagsan mar waxaan jeclaa inaan soo diyaariyo maadaama caafimaadka noo yahay oo muhiim noo yahay waxaan rabaa in aan soo diyaariyo mar dhow fiidiyoyaal oo si xigo oo caafimaadka sheekeynayo iyo waxa la wixii caafimaadkeena u roon ama wixii aan sheekada wadaluus aan ku sameyn karno wixii caloosha ku yareyn karno wixii caafimaadkeena ku korin karno insha Allah qof kastaba caafimaadka meelu qof dhameystiran ma jiro qof meelu tabanaya insha Allah marka qaybo badan ka soo sameyn doona insha Allah fiidiyoyaal badan ka soo sameyn doona saaweed ku loos garin lahayn marka asxaabi ka faa'iideysi wacan oo ujeedin waan idin soo dhaweeyay marka asxaabteeda waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan waxaan idin kaga tagayaa salaamta islaamka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi